waxa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalin jibiyeen 328 arday kuwaasi oo ka qalin badashay kulliyadaha kala duwan ee ay bixisay jaamacadda Jasiire ee Muqdisho munaasabadan ay ku qalin jibiyeen ardayda ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda iyo maamulka sare ee jaamacadda Jasiire ugu hore waxa munaasabada ka hadlay professor Salaad Ibrahim Fido oo ah gudoomiyaha jaamacadda Jasiire waxaana uu ka sheekay dadaalka lagu bixiyay ardaydan oo ah dufcadii 7-aad ee jaamacadda Jasiire ka qalin jibiya isagoona sidoo kale tilmaamay in shaqada haatan la qabto ay tahay mid ka mid ah waajibaadkii saarnaa jaamacadda waa maalin farxad leh oo ay qalin jibinayaan dufcadii 7-aad ee ka baxday jaamacadda Jasiire sida uu gudoomiyaha boorka uu noo sheegay jaamacadda Jasiire waxay u dhamaatay sanadkii 10-aad waxay bilaawday sanadkii 11-aad waxaana maanta qalin jibinayo dufcadii 7-aad runtii waa maalin farxad leh oo u soo hoyatay jaamacadda waxyaalihii loo aasaasay inay maaragtay gudatay ayaan aad iyo aad u faraxsanahay oo ugu hambalyeynayna ardadeena maalinta kugu Professor Yahya Aamir oo ku hadlay afka waalidiinta ka soo qayb galay xafladda ayaa dhalinyarada maanta qalin jibiyay u sheegay in dalkooda waxbarashada taala aysan kaliidan kuwa dibadda laga helo xagga jaamacadaha hadda u soo laqalo waxa uu maleysaa gudoomiyaha boorka in xoog la biiqsada ka muuqato in la yiri jaamacadaha waxa hadalkiisa waxaan ka dhaminayaa tayada waa la gaarsiina wax ka tayo fiican ma hayno inta la soo laqalo jaamacado badanaa soo arkay aniga intaan uga baxay jaamacad Soomaaliya uga baxay adduunyada waxaa ugu barayaa la yiraahdo Cambodia iyo Filibiin waa tagay intana galbeed America waqooyi Norway ilaa koonfur Afrika oo idinku koonfurta dowlad kama socon markaan tagay maxaa la baasaboor ma wadan oo diaspora ama mid oo ajnabi ah ama ma wadan baasaboor kuwan loo yaqaan cas ee dawladdu bixiso ama diblomaasi waxaan watay halkan dad kale ay haystaan kulligana haystaan maxaa laygu wacay marka maxaa lay casuum inaa aqoon isdhaafsanno bis tigid xataa iskaga bixi karin meelaha qaaradiya maad la yiraah intee wax ku bartayna intee wax ku bartay kuwan aad leedihiin lagu aaminsiinayo jaamacadahooda inay kaa fiican yihiin alaa qaarkood wax u dhigay ajaanibta lafteeda inta leena wax ku bartay adigana intaa wax ku baratay igama duwan waa ku faraxsanahay inay maanta dadkaa qalin jibinaya ee ku jirta gabadhayda oo una ku jira walaalkay ila dhashay sidoo kale dadkii xafladda ka soo qayb galay waxaa ka mid ah oo halkaasii khudbad ka jeediyay Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada waxaana ugu horeyn kula dardaarmay ardayda inay ka run sheegaan waxa ay barteen waxaan xasuustaa maadaama aniga aan muddo u joogay oo jaamacadahan waddanka ka furmaydhan markaan isu sheegay waxaan aabooda ama adoogooda maxaa yeelay waxaan la soo bilaabay 2009 ilaa hadda waasdaba socona jaamacada oo maarta xafiiskan alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay ii kasay inaan bal jaamacadaha hadda marba kordhaaya ninka garabsii inaan ahayn jaamacadda Jasiire waxaan xasuustaa 2010 marka la aasaasayay oo maanta 10 jirsatay waa wax lagu farxo maxaa yeelay waxay ka soo bilaabeen eber meel ay ka soo bilaabeen aan xasuustaa marka maanta inay dufcadii 7-aad ay qalin jibiso oo 10 jirsato waa wax lagu farxo waan u hambalyeynaa jaamacadda iyo madaxdeedaba ugu dambeyn professor Xilibaan Maxamed Umar Dalxa oo isaguna halkaasii khudbad ka jeediyay ayaa kulanka soo gabagabeeyay waxaana dardaaran dheer u jeediyay dhammaan ardaydii maanta halkaasii ka qalin jibiyay ee isugu jiray dhalinyarada ragga iyo dumarkaba waxaan mar kale mar saddexaad jaamacadda Jasiire iyo kulliyadaha kala duwan aan idin kula dardaarmayaa inaad halkiin aad ka sii wadaan geediga waxbarashada waman talaba laa cula sahara layaali ninkii habeenkii soo jeedane wuu gaarayaa waxa uu rabo walcilmu miftaaxu lcula lam yabqi baaban lisacaadati mugulaqa wax hor istaagaya aqoon ma jirto isku kalsoonow aqoonta ayaa lagu meelmaraa sharafna lagu leeyahay
dadnimada iyo dalkana lagu dhisi karaa min walbo aqoonta aamin xil waxa ka horeeyo oo aad aniga daba ordid inaad wax baratid aqoontaada dalkaaga iyo dadkaagana iyo diintaadana waxaad ku difaaci kartaa waxaad barato ardayda maanta qalin jibisa ayaa waxa ay ka kala yimaadeen 8 kulliyadood oo ka mid ah fakultiyada ay bixisay jaamacadda Jasiire ee Muqdisho Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service kuma maamulo xisaabtaada sida kuugu haboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka. adigoo aan wadan mastercardkaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercardkaaga IBS sida inaad bedelan karto limitkaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IBS bank